waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ka soo baxeen dagaalkii Uxud la oran jiray sidaynu wada ogsoonnahayna dagaalkaasi muslimiintu markay galeen dhib badan baa soo gaadhay waa galeen muslimiintu dagaalka kan iyagoo kooxa dhowr boqol oo iyaga ka mid ah munaafiqii baa kala hadhay Cabdulaahi ibn Ubay ibn Salul la oran jiray kun qof meelahaas iyagoo ah ninkaas safkii khalkhaliyay 300 dad ku dhadhow la laabtay 700 soo hadhay baa dagaalka galay nabigu calayhi salaatu wasalaam koox buu meel saaray buura kontaneeyanina wuxuu yidhi halkaa fuushanaada ha soo degina wax kasto haddaa aragtaan shimbiraho madaxayaga haadoo nagu dhacaysa haddaa aragtaan hanoo imanina idinku halkaa ilaaliya dagaalkii markuu dhacay markiiba gaaladii waa lala kacay waa dhawr jeediyeen dabeetana nimankii buurta saaraaba waxay yidhaahdeen waryaadheen dee nabigu meesha fuushanaada wuxuunbuu uga jeeduun dee inaan cidi xagga dambe iyo meelahan laga imanine gaala waa aragtaanoo jabe eh haniimada yaan laynooga dheerayn inaan xoolaa wax ka doonana bay yidhaahdeen cidi waxba noole eh ninkii amiirka u ahaabaa wuxuu yidhi aniga nebigu wuxuu igu yidhi halkaa fadhiyo ka soo kici maayo qolo kale waxay yidhi warnaga tagolada meesha maxaynu ka qabaan waa ilaalinayne mar haddii gaaladiiba jabtay haniimadan wax ka boobayna waa laga soo cararay ninkii amiirka ahaa Khalid bin Walid oo gaal ah oo koox fardoolaya wata oo meel uu ka gala dagaalka balaa ayaa arkay fakadii in qoladii ka soo daadegtay dabeetana soo daba maray ninkii buu dilay amiirkii intii meesha ku harsanaa dabeetana xagga dambe muslimiinta laga soo galay dagaalku gelinkii hore u muuqday inay muslimiintu guuleysteen oo nimankii gaalad la jabiyay oo xoolahoodii la guranayo ayma mar qura labada dhan la isaga dhawaaqay dabeetana muslimiintii waxa la geliyay meel yar oo xidhiidhiya waa la laayay dagaal xoogan baa dhacay waxay u muuqdeen muslimiintii marka kan in la jabiyay dadkii waxa ku dhacay dagaalkii oo dhexda maraya ayaa ibliis ka dhex qayliyo wuxuu yidhi inna muhammadan qad maat qad qutil nabi muhammadna la dil saxaabadii markay maqleen nabigiina la dil bay yidhahdeen maxaa hadhay dahdaa ummadda nabigeediiba dhintay ma war baa u hadhay raggii bar way jabeen oo orodkay ka carareen meeshii madiinay galeen bar way iska fadhiisteen waxay maxaan dagaalamay haddii nabigiiba la dilay meel bay iska fadhiisteen bar way iska sii mintidayeen Sa'd ibn Rabi'a axadu saxaaba soo maray ima saxaabadii waa weeraa kamid oo meel fadhiya wuxuu yidhi war maxaa dhacay waxay dhahayn nabigii la dil oo nabigu hadduu dhintay buu yidhi wuxuu ku dhintay ma idina ku dhimataan maxaa meesha la fadhidaan wuxuu ku dhintay nabigu ma idina ku dhimataan maxaa meesha la fadhidaan gaaladii nabigii iyo 7 saxaabiyo la joogay markii dambe oo meel dhinac u gortay bay soo gaadheen waryaa inaga dhicinaya saxaabadii baa kolba mid u baxaa nimankii baa la laayay ala kulli xaal jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay marka sidaa loo eego laakiin jabka kale wuxuu ahaa daris ilaahay uu barayay subxaanahu wa tacaala daris nolosha ka mid ah noloshu guul qura maaha ilaahay wuxuu leeyahay quraanka wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waa maalmo dunidu waana isugu kiin warwareejinaya guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa waa daris nolosha ka mid ah muslimiintii dhibtu waxay gaadhay xad uu tilmaamo ama xad aynu odhan karno nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam koofiyadii madaxa kaga jirtay madaxay ka gashay meelaha kan waa ka muday ilkahan badh baa laga riday ilk baa laga jabiyey salaadii duhur maantii dambe maalintaasi sarajoogga wuu ku tukan kari waayey fadhigu nabigu ku tukaday bale buurta Uxud markii loo sii baxayay meeshii buu fuuli kari waayey ilaa ay noqoto in loo gargaaro si uu fuuli karo adeerkii Xamza waa la dilay rag waaweyn oo 70 saxaabadii waaweyneed ka mid ah ayaa dhintay jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay jabka dabadeed baa ilaahay qur'aan badan soo dejiyay qur'aanka ka soo degay suuratu Uxud jawaanib badan oo nolosha ka mid oo ka waramaya oo si fiican wax leeynoo tusinayo casrigan aynu joognana runtii u baahan si wanaagsan loo akhriyo dadku si fiican u fahmaan haddaba qayb ka mid ah oo aayadani ka mid tahay haddaynu tilmaamno awalan ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin war dunidu hadda ma bilaabmin baa ilaahay leeyahay idinka hortiin taariikh baa jirta dunida soo jireena
bal dadkii hore kibrey ama alla beeniye ama bal meesha ku dambeeyeen eega dunidu maaha wax hadda bilaabmay baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala idan taariikhdu waa tajaaribtii ama waa waayaragnimadii bini aadamka ee dhabta ahayd oo u baahan qofku inuu si fiican intuu u daraaseeyo wax badan lagala soo baxo oo wax badan laga faa'iidaysto kadib baa ilaahay wuxuu tilmaamayaa bacda aaya walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum muminiin muslimiintii jabtay ee caynkaas ku dhacday ayaa ilaahay wuxuu yidhi walaa tahinuu ha daciifina ha liidanina liidnimaya idinku dhicin walaa taxzanuu ha murugoonnina oo murugaya idinku dhicin waantum laclawna in kuntum muminiin idinka koreeya baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala haddaad tihiin mu'miniin baa la yidhi aayaadkani waxay soo degeen iyagoo muslimiintu jabeen oo waxaasoo dhibi soo gaadhay aduu waxaad qiyaastaa iminka haddii dawlad inta dagaal lagu qaado ilaa la yidhaahdo madaxweynihii wuu dhintay maxaad u malaynaysaa dagaalkii lasla galay askar lagama warramayo jananno iyo meelaha ma joogtee madaxweynihii baa la dilay haddii la yidhaahdo waddanka sidii dagaalka loogu waday yani waxaa la dareemaya inaan waxba ka soo hadhin xad bay muslimiintu joogeen lagu dhawaaqo la yidhahdo xataa nebi maxamed baa la dilay warkaahi uu soo baxo ilaahay subxaana wa tacaala waa ka u tilmaamaya marka balaayooyinku in daraaso laga qaato wamaa muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi اrusul afain maata aw qutila انqalabtum calى acqaabikum waman yanqalib calى caqibayhi falan yadura allaha shayئa wasayajzi اllahu الshaakiriin ilahay wuxuu leeyay wamaa muxamed war nebi muxamed ma aha rasuul rasuulladii ka hortii ay rasuulla tageen mooyaane ee haddii la dilo ama uu dhinto miday doontaba ha u dhacdee madiintaa ka noqonaysaan baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala yani waxaa ilaahay tilmaamaya xataa nebiga ugu weynay hadduu dhinto islaamku inuu jirayo qofka muslimkii markaa maaha qof ashkhaas ku xidhan aw hebel haddii la dilo inay dunidu kula madoobaato ama madaxweyne hebel haddii la dilo inay dunidu kula madoobaato ama ma aha qofka muslimka waxaa la barayaa mabaadi inuu ku xidhan yahay rabbina uu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala idan aanu jabin saa awgeed ayaa ilaahay wuxuu mu'miniinta barayaa la leeyahy war xataa nebi moxamed haddii la dilo ama se uu dhinto miyaad dib u noqonaysaan baa ilaahay leeyahy haddaad dib u noqotaan falan yadura allaha shay ilahay hadda waxba maydan yeelin baa la leeyahy subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah dhibi way soo gaadhi kartaa laakiin waxaa laga rabaa kow athabaat cala almabaadi dadku inay mabaadi'dooda iyo diintooda iyo caqiidadooda haystaan laba qadarka in lagu sabro saddex athiqatu billaah ilaahay subxaana wa tacaala in kalsooni lagu qabo afar waxaad u baahan tahay tajaaribta nololeed inaad daraasayso ogaato